وزيرك وزارة الوحبرشة يا تعليم تسرى يتشمو ويادة الصومالي لان مروه زمزم عبد هذا ايو هليان ودقدوم يا حفيز كي تحانات كقرن كالصومالي لان مدنة داود احمد فارح يا مسؤولين دهير قبل يهير دقم قبل كي قبل هو يا تريا الى رضا مراحتو يلا فيصل كامل عيسى يا مسؤولين كي يا كرقا يبقر الى يا رضا قبل كي قبل اي كوكا كوحا كوحا هيرك اللباد يا هيرك ستحاد اكو بدا عكت قبل كي قبل كوكا lagu qabtay guud ahaan ba garoonka kubada cagta ee magaalada Gabri ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay deeq agabo kala duwan gaasiisay ciyaaryahanada gobolka Gabri isla markaasina sheegtay in lagu dhiirigelin daayirka gobolka Gabri inay ka qayb qaataan tartanka ciyaaraha gobolka Gabri wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Murwe Samsam Cabdi Aadan oo goorin ba halkaasii ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay daayirka halkaasii ka sii wadi doonaan isku duwaa wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley iyo dhalinyarada kubadda cagta gobolka xilibaan maxamed aamiin cumar cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maamulka heer gobol iyo heer degmo uu ku horeeyo barasaabka gobolka Gabiley yuusuf ibraahim geeti iyo maayarka magaalada Gabiley shacayb maxamed muuse xogayaha furinta dowladda hoose degmada Gabiley cabdiraxmaan nuur abakur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa laba qodob oo yar baa lagu doonaya waxaan ka hadlayaa cayaartan alaabtan la ii keenay ee wasiirka waxbarashada iyo maamulka hooseeska kaashadeen waxaan doonaynaa in ay ka muuqato edaabteeda iyo ciyaar wanaageeda in maaragtay mar walba aanu diyaar u nahay in dhalinta in fara badan laga taageero dhinacyada sportska iyo waxa weeyaan waxyaabaha ka badbaadinaya balwadaha iyo tahriifka iyo waxa la sheegay waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ka faa'iidaysaan tacabka la idingelinayo oo aad garataan xaliyahaya sida laydin dhiirigelinayo sidii aynu dhalinyaradeenna u dhisi lahayn akhlaaqdooda waxbarashadooda iyo heerka wax kasta ay taagan yihiinba anagu mar kasta ku dadaali doono inaanu u samayno garoono kale oo kubadda ku ciyaaraan maadaama maaha markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaali aan ay deeq calab qiyaareeda soo gaarsiiso guud ahaanba dhalinyarada sportska iyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ajandadeeda ugu jirto sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda dugsiyada wax ka barata iyo weliba kooxaha sportska ee kala duwan waa nimcaan deeg ibraahim TV-ga qaranka Gabiley.